taqdayaal ku soo dhawaada barnaamijka dhalinyarada ee TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waxaan maanta halkan idinku soo gudbinaynaa barnaamijkan idinka soo diyaarinay dhalinyarada kala duwan ee ku shaqeysata xirfadaha kala duwan ee kalluumaysiga, kuwaasi oo kaga shaqeysta badda magaalada Berbera. Waxaanay dhalinyaradaasi u kala qaybsan yihiin laba qaybood, labadaa qaybood oo kala ah qaybta badda ka soo kalluumaysatay iyagu badda ala xeebada gobolka saaxil ee Berbera ayaa waxaa hodan ku tahay khayraad fara badan oo marka laga yimaado dhaqaalaha fara badan ee kasoo baxa dekedda magaalada Berbera. Khayraadkaasi oo aynu maanta kasoo qaadan doono kalluunka sida xadaafka uga buuxa biyaha badda Soomaaliland oo runtii la oran karo way dihintay badda Soomaaliland, iyadoo dadka cilmiyada u leh baduhu badda Soomaaliland ku tilmaamaan badda ugu dihin badaha caalamka xitaa marka laga yimaado badda dalka Soomaaliya, oo iyadu wararka la xiriira ay sheegayaan in biyaha badda waddanka Soomaaliya ay boob aan ku hayaan maraakiibta iyo doonyo laga leeyahay waddamo shisheeye, kuwaasi oo si sharci darro ah uga kalluumaysta. Waxaana taasi lagu sababeeyey dagaalada ka oogan Soomaaliya oo looga faa'iidaystay khayraadkeedii. Haddaba magaalada Berbera waxaa ku nool dhalinyaro badan oo ku shaqeysta xirfadda kalluumaysiga, waxaana Berbera ku taalla xarun weyn oo lagu kaydin jiray kalluunka oo lagu magacaabo Neckfish. Xaruntaasi waxay ku taallaa dekeddii ugu horreysay ee magaalada Berbera laga hirgeliyey waqtiyadii Ingiriiskii. Waxaana ilahaan jirtay qaboojiyaal waaweyn oo haddii kalluunku intuu doono ku jiro aan wax isbeddela yeelan jirin. Xaruntaasi maanta ma shaqeyso, oo waxaa shaqo ugu dambeysay sannadii 1988 sida ay sheegayaan wararkeedu. Waxaana iminka xaruntaasi Neckfish ay tahay xarunta kalluumaysatada Berbera ka tabaabushaystaan marka ay badda u kalluumaysi tagayaan. Waxaa kaloo iyana halkaasi una laashashka ay ku waxaa halkaasi iyana ay ku xidhaan laashashka ay ku adeegtaan. Waxaana had iyo jeer ka buuxa goobtaasi ama halkaasi doonyaha yaryar ee kalluumaysatadu adeegsadaan. Daawadayaal, gaadhigan aad arkaysaan waxaa lagu rarayaa kalluun aad u fara badan, kaasi oo si joogto ah looga raro goobaha lagu kaydiyo kalluunka ee ay leeyihiin dadka sida joogtada ah uga ganacsada aanay u iibgeeyaan gobollada kale ee Soomaaliland, halkaasi oo ay bulshooyinka ku dhaqan ka iibsadaan xarumo ay ku leeyihiin ganacsatadani. Waxaase u badan kalluunka oo iibsada hudheelada waaweyn ee intooda badani ku yeelin magaalada Hargeysa. Haddaynu usoo noqono doorka dhalinyarada Berbera ee ka xoogsada ama ku xamaasha xirfadda kalluumaysiga, ayaa waxaanu hawlahooda shaqo wareysi kala yeelanay dhalinyaro badan oo ku shaqeysta xirfadda kalluumaysiga, kuwaasoo qaarkood wadayaal ka yihiin laashashka halka ay kuwa kalena yihiin waxa loo yaqaano baxaarida saaran gaadiidkaasi yaryar ee laashashka ah ee kalluunka soo jilaaba. Kalluumaysatada reer Berbera ayaa u badan dhalinyaro reer Berbera ah, kuwaasoo badda kaga shaqeysta xirfadda kalluumaysiga iyagoo badda u kalluumaysi taga. Waxaanay adeegsadaan laashash yaryar oo sida ay sheegeen ay shaqaale ka yihiin, oo markay badda laba ama saddex habeen ku maqnaadaan kalluunka ay soo helaan ka iibiyaan ganacsato iyagu haysta waxa loo yaqaano prosesyada ee lagu iibiyo kalluunka loogana sii iibgeeyo gobollada kale ee Soomaaliland. Waxaanay qaar ka mid a dhalinyaradaasi oo aanu ka wareysanay waayahooda shaqo iyo manfaca ay xirfadahooda kalluumaysiga ku qabaan ayaa waxay intooda badan sheegeen in aanay manfac waafiya oo waxtar leh ku qabin shaqadan kalluumaysiga, balse ay camal la'aantuun u geynayso waxtarkeeduna aanu noloshooda kafayn waxaa kaloo iyana ay cabasho ka muujiyeen dhalinyaradaasi sida aanay xaqooda isaga ilaalin ganacsatada kalluunka ka iibsata oo ay qiimaha ay doonaan ku siistaan. Sidoo kale waxa ay dhalinyaradaasi ku shaqeysata xirfadda kalluumaysigu xuseen in aanu jirin sharci kala xadeeya iyaga iyo qolyaha ka ganacsada kalluunka, taasina ay keentay in qiimaha ay doonaan ka siistaan kalluunkooda. Sidoo kale waxa iyana ay sheegeen in aanay intooda badan dhalinyaradaasi aanay lahayn wax gaadiid oo ay badda ugu shaqo tagaan, oo ay gaadiidkana leeyihiin shakhsiyaad ka ganacsada kalluunka ee u waarida gobollada iyo degmooyinka qaar kaloo iyaguna laashashka un leh. Waxaa ka mid ahaa dhalinyaradaasi ku shaqeysata xirfadaha kalluumaysiga Cabdi aw Cismaan, oo isaga noo sheegay inuu wado laash uu wada ka yahay. Waxaanu yidhi waxaan wataa laash, waxaan ka shaqeeyaa badda, laashkana wado bee horta hormidi
musulmaanka ah sidii runta ima kambati ku xogsataa ayagu ma lahaa laash ama wax gadiid way xogsata wuxuu gudun kula soo baxa ninkan meesha kaleen ayaa gadiidka la leh dedna ninkaasi markuu usoo shaqeeyo kalugu ka rogta uu ku iibsadaa isagu wixii laashku yeeshana ka goostaa wixii reguleyra uu siiya dabeed waxaan meesha bada ka shaqeeyanay nin hantilena kuma jiro nin hantile kuma jiro waa normaalmeed dowladdu marka waan ka codsanaynaa in ay gaadiid la siiso aanu ku xogsanaano waxaasna xaaladahooda kalumeysi ka dayriyay ka mid ahaa deeq cabdi oo isna ka mid ah dhallinyarada ku xoogsata xirfadda kalumeysiga waana kan magacayga waxaa la yidhahdaa deeq cabdi maxamed waxaan ahay buruqmaalka badda ka kalumeysta hadda marxalada adag baa ka jira sida runtiya na haysta dhibaatooyinka na haysta waxaa ka mid ah kalluun baanu soo saarnaa 5,000 oo shilin baa la siistaa ka ugu qiimaha sareeya 6,000 oo shilin baa la siistaa kilooga kilooga halka kiilo 5,000 6,000 mid 4,000 oo shilin baa la siistaa ka halkan imika shirkadda ugu weyna halkan ka shaqeysa weyna gamuur waxaa lagu shaqeeyaa qaabka caynkaasa 5,000 oo shilin 6,000 oo shilin ma ogola kiilo inuu ku shilin kuugu daro marketingki iyaga haysta kasoo gudub waxaa timi markaa baahida jirta ee maanta qaabka dulmiga lagu shaqeynaya waxa weeye baahidiyo farabadatay ninku maanta hal tan oo kalluunu keenaya ama 2 tan haddii kilooga la xisaabiyo 300 oo shilin kama helayo waa difaar by 2 ayaa loo qaybiyaa difaar by 2 gabar waxa iskale ninkii gaadi karaa inta soo hadhay ayuu haddana si kala qabsanaya 4,000 oo shilin ugu qaybinaya haddii aad tirahdo inaad erii kordhi ima ka fiisa waxaa nolosheedina kuma filee warniyo dabadda naga taaba lagu leeyay naga dhaadh haddii aan saa ku shaqeyn karin qasab markaa waxay kugu kalifaysaa danta inaad dulmiga saacido dabeeto markaa qaabka noocaasa loo shaqeeyaa dowladdiina kama haysano wax caawimaada amase wax kayd yaro xitaa baraf dhaliya ay samaysay mid allaaliya mid laga hayaa ma jiro barafkii waxay soo haysteena gamuur gaadiidkii isagaa soo haysta wuxuu doono markaa samaynaya waa in awood leh awood u helay dadad iska maatay oo aan helin markaa horta ilaahay un baa deegac maweynay la hoos galaa inteen leeg baad rajay inteen leeg baad ka qabtaa shaqadana oo aad ku qanacsantahay horta shaqadan anigu haddii aan duruufigu kalifayn 1 minute kama shaqeeyaan laakiin nin walba dee duruufin baa kalifaysaa ismalihii maanta cadiidii ka sii liita jirta adduunka kalluunlaha adduunka lama shidaa lahaa jabuuti waa intee noo jirta shaqsigu wixiisa uu naadsadaa imika isagoo iskale ninkii gaadiidkiiyo wixiiba ayaa haddana sixirka ugu qiimo sarreeya lagaa siisanaya intaasaan siistay 500 fara ku fara ninka ugu qiimo sarreeyan baa saxirka goosanaya kuguma soo daakhilaya waxaa dhacday mararka qaarkood in la yidhaahdo kalluunkan badda dubigu celiyo daadiya way dhacdaa oon xitaa kayd 5 tan gaadha aanay xitaa dowladdu awoodin inay u keento ragan badda ka shaqeeya anig laashashka raaca laashashkaasoo ama rag ganacsata ay leeyihiin oo kalluunka rag ganacsada oo sida bursa sidoo kale ama rag kaloo iska adigu iska hantiyaya la shuciba laashashka anagu markaan quracno aanu badda kasoo shaqeyno wixii aanu soo helno waxaa loo qeybiyaa 2 meelood dabada meel marka hore wax laga kharash baa laga gooyaa marka kharash laga gooya 2 meelood baa loo qeybiyaa marka meel baan inteeda laashkuda saaran qeybsanaa meelan laashkaa leh xataa hore waxaan soo saarnaa ninkii markii hore qarashkana sii siiyey ayaa qaatay iibsada saasaan badda kaga shaqaynaa kilooga kalluunka amisaa siistaa anaga 6 baan naga siiya annaga halkan 6 kun baana laga siistaa iyaguna maxay sii siiyaan iyaguna dhowr iyo toban ama 2 bay sii siiyaan markaa qiimaha intaa faraqa intaa leega u dhexeeya sidee u aqbashay farq weyn baa u dhexeeya amal baa la waayay waxaan u aqbalnay annagu meel kale aanu shaqo tagno markaan u garan weynay de xagga badda aanu u shaqo tagnaa markaa wixii ay annaga naga siistaan ayuun baanu dee
أين بكلون كنا جوا رجيا؟ سوق كلون كي يسعد كيف كيس كورن مرمن ميد كوسو يرورا ما يدعى ذين لين كيف سوى وقت هذا غار؟ ها ودعى ذا؟ إيه وقت هذا. هذا هو مكبر اللي هو تقوله مركز شيال كصبايا دم راح صبايا تحي. أنت كلون كمرة يو وين كيف سوى يان؟ إن بدن بنا بالعمل حنا نقدر نسكتشونا. بركة كلون كي كيس سوى يان مثلنا كلون كنا كنتان. ها. سديا شان ساتر على كلون كي. تكلون كي تبون بالله عليه والله داريام. ودوك خمس سنوات وضحت ها دي الا كلون فر بدن وي يعني عيدي مركا علف دي هلك دي كدا كتي جوقت انا وي قالتا انت كلنا دي وانا اسكا دادنا بين تلك بوك نقنا وكو مقناتان بدا مركا امكو شوف شقتك سان كلون كو دوني سان وكله وحنا كو مقنانا شن املي ما تضبط هذا سيدي وانا كو هلون كلون شقدا ما كو قنع سنتينو دي ما رجينيسان اني شقا وناكسن مستقبل كاي نقطو إنه شغل أنا أقسم مستقبل كأنه قطوم الرجينة إن لكيس هذا الشغل لجو أنا كوك أنا عصام ما النفوا بيني جنس آه النفوا بيني جنس ما قاعد يقول عليه أسمع عليه شاب هرسي عقد دبلة لكون على استيرة وأنا كلام ما يسطر مركو ربوش كسو في العري دنيا الرعي دادي لي وأنا جميل لما أنا أنا هدادية مرة مرة شاء عطيس قاعدة فو دولة داري لين كنا دولة داري بيها دولة داري كيتان الرقي أنا غير دولة قاتل مرة كلوك ميرا الكور نبال وينا مرة كلوك ميرا بدك وينا ودين تلاك ما شغلك زود عشت ما أقولش لي أنا شريت ما سنو هاي شغل هذا كور هيدا كور نوفع ونعكسنا وكو فلان مكاشة بده هو كو كان عسنا هاي سك ميرا كو كيدي كلوك ملها ومرة هو بده هو تادي لا لا جايب سو مرة بدي بنا كسو وينا هذه سمر فو بده يلا جايب سو ميرا كو كور ولا قال له هرا أو فو لو تحيو وكيف هيدين عبد محمد هذا عشان واحد توجي إلا الله بيتونسنا تونسنا هيك شغالين يبدأ بيرجع واحد نقول تشرني بحال اللي به وايو بحالي ده بيرجع اللي به يقول تشرين دخل بضمان نقص وقول تشري بده على كيلو واحد نقص يصير تشري بقولي والله واتن دولار كيلو مركز دمبنا waxa la galay kaluumeysi kaluumeysigaas wax faa'iido aan nagu jiro dumankeena xog maalka ama jiraan waayo kilo waxa naga siista 6000 marka qarashkiis 2 milyan baa ku baxna qarashka marka la gooyo ama 500 kilo aan keeno 500 kilo marka aan keeno qarashkii laga gooyay difaar baytuba loo qeybiya waxa marka hadana nagu jirto mana 500 ama steeto kun waxa sabaxda ku soo hagaagta ee kilo wali kuma nisa hargeysan la waxa laga siista 20 marka waxa ee shaqadaas oo dan aan nagu jirto taa ma laan baan noo geynis kaloon kibir ku soo bato waqtiga jiilka oo kala oo la keeno kaloon badan waxa la yiraahdaa ma doonayna qiimahan 3000 naga siista ambo aan naga daadiyo intaas aan qaadanayna intii kaloon yar uga hayay ee ay ليه عشان ما تضرب عشان مغنان إنه هم باليراها إن واحد بيكسي سنين إن أنت مركا واحد ما هاد بري اللي بحسه يو يمك سبيدل ك سبيدل ك عاد بي عقبة دوجوين حاي دكوا هذا كله بيصير تفينا كعبون إنسان عقبة دوجوين وحويان وحويان وح قبل العان أنا هاي السنة الجديد يا قلب يا مل برف يا روكيل سبي يا وسارد محمد علي جا قالي يا إبراهيم عثمان واجن عصتدا كلهم كا يبستا إمت إم مركو دي هرنا أهان شري كلهم ما يستدا بدا كسر شيل لابتا وحنا يجونا كورها من حال ده هذا شقي عقبها هري الله سيابها يجوا قن عصدان كلهم كا يسيابا يقول قن عصين شقوي كودن سدا أي فايدوين كوفلان وجهلان على كبدها وشلاب وعمل قشقيا كاس دها سيابا قل قشقيا كلون هاي سين بدين تلاقي بس شو رح يستوي شغلة كلون ده إلا أنت كراس ده أثرات بقاش سي ها هاي فايدين تلاقي بس خبطة الحمد لله رب العالمين وحوي نكستابوه برتمال هذا يعني وحوي كلون مكشغلنا شغلة دو كلون بزنس كلام ما كرنا بقى أقوم كل يوم كل يوم في وقت كتفرت. أقوم كتير ناس. ها قبل إذا كوا. وها أقول نقول هذا كابي تقول إني ما أيام شيء كبحي أون شيء ده. ما كبرف كي هذا برف تاي هذا شدار تاي هذا وحشته تاي. هو سامي دولتو أي شيء تي كبوها كابي أي
أي كوكب جستي أي مشكلة بحاي أون شندي وياه نلاشين نلاش هذا أديك شخصي هان ممل برصاي سبعة الله بيسوي حتى يكلون للاش وتو بده وش قطيع مركي ورا كلون أنا إما كان برصاي سان هو هذا يستا سكشن لجسور جوا هاي مركا كلون كذا ما شغال هذا كوش شقيا كود دوانا مسوي كيف ستا مركا ما كسوتش لعبة تيجي ما كسوتش لعبة وين وكرم مستون مركا كرم مستون مهرا وين كرم شقيا قارب قارب كحلين قارب قارب كحلين ها وين مركا كور شغال هذا نمك مخوخ أنا عصنت هاي الحمد لله رب العالمين منفع كوك فلان مكاشع هذا الحمد لله ها يعني أنا ما عارف هذا فاس ما مرة لا إن بدهم بحكوا سنين بدهم مقرن فكا إمكان بروسيس كان كشغيا لاش كون مال قلنا يخرج بوحي لاي صوص اليوم بوي أوكي نعم ما راح صار على يوم راح سوى مال هذول يعني أبي سوى دوينا بالبرو الخير بنو خص بولا دوينا ولو شغيا حاجة صارت كا ما كا اسمه اسمه يسوع كلام ها قواعد الكوا هي كلمة ستاد تينا ما بروسس لي. إيه وحنا. أتلسم. وحنا تبينا وحنا طلب كجديد. أيام هاي واحد في شجير لا. طلب فصار. لا كيف شنو ماله؟ يوم خلاص كيره بره بركة شفته. بوساسة نوس كويس. أكسب شنو؟ بولي راتو كاشو أربعة تو أربعة ساس. أنا ما بدوي. شو بقصدك بقولك تمو ماله؟ إن أنا كفتو أنا قاعد عاوز ماي. يقول ده شيء بالغ وسمين شنو ذاتك؟ مالك يبغى and صدقات بالغ بيجي موس. أما صدق بالغ بيجي. إنك هاي ميجي ران. أنا لون وقاعد برو. بده أفسد كده ويري. ما كان هو يهوس في دمايرا. وهي حاجة برف كي يلا يك كورهني يك. أكو كي يسان كلو. and ده والله الخوا ولا ها. ترى هذا أنا يسوي شنو ده؟ إذا أنا قاعد أقعد بس. لا كنا ده وتشوسون فلها. سه مش تدي ملا قوشيا هو عند ملا خلنا تردي مرة. حرام تمشي قايش. يا. أجن عصت ضع كلهم كا. اسمان مهدي أو اسمنا شيء جاي إنه كم يهاي. جن عصت ضع كلهم كا. يبسطاء الربر برا حانو اسمان. كده واتشي إن أي جن عصت أهان دول بيوين كوايان. لأن يرد كلهم كا بده كلاصو بحدا. ee habeenada u maqnaaday isagoo oo dulmiga u jeedadiisa ku koobay sida tan kamid ah ganacsatada kaluumaysatada ganacsiga bahaweynta iyo kaluunka laakiin taasoo ay keentay anagu inaannu iyagu aan 6000 ka siisano kiloogi iyaguna anagu aanu hargeysa 20000 aan ka siino waxaan maanta halkan demeel ay qabtaan ma garanayaan iyagii anaguna shakhsi ahaanteed waxa keenay dulmiga aanu wadno gaadiid kimilihin ركباله رجي واحد سيد دونو كورانا يا ييل ييل سقط انتو لا شيء كورا دا وار كان هذا دان انت هديكس انا هديكس سنا سا وحيو سمينين يدك بحال كهيجا انا كنا تاسا كنا سنا ان دولمنو نكيد مرغمال كها هاي دولمنو روح الى هاي نو شجع ودمبي وان اقنع ايه مكان واحد عضينا سنا دولمنو نمكا ما واحد لا هاي انا كل جي واحد كم قبل كرو ودول بيجي الساعة صان كورة عي مصدق سواح خلاص شرا ما يروح كلام شران صدام كورة عي واحد وعي أرتو إدوا البابي هذا دول مجهور تلاهم با واحد إله إلا جم جنجله لكن سأنا قلت أنه دول مجانا كوكا إنه واحد هاي مركا أنا جديد لي دي رج جديد كلاها أي صد دونان كي أي نجاي يلان ده أنا قلنا ده كوي نجسي تاك درنا ما نحن في كيس تاكين إن عقله قار كمدا gaadiid leeda laashashka iyagu iska leel kaluunka lagu soo jilaabo ama badda lagu foofto ayaa iyaguna waxay ka deeriyeen qalabka lagu dayactiro laashashka sida mashiinada iyo wixii la mid ah kuwaas oo ay sheegeen in aan Soomaaliland laga helin hadii ay cilad ku timaadaan ay muddo badan ka sugaan halka ay ugu sokeyso magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland taasina ay tahay dhibaato iyaduna laxaadkeeda oo la soo dareystay kaluumaysatada reer Berbera و هاوينتي محمد عبد الله صوفريستي يصور قاعدتي محمد حسين قمري. محمد عبد الله صوفريستي تيفيك عالمية صومالي شانل مجالا بربرا.